qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceer gaabiyo maayirka degmada gudmo biyacas ayaa tacsi u diray heladii qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay taliyihii qaybta booliiska gobolka saaxil kaasi oo dhowaan dablay hubaysani ku dishay agagaarka degmada berbera xilliyu howlgal ku jiray xildhibaanadan iyo maayirka gudmo biyacas ayaa ilaahay uga baryay heladii qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum cabdirasaaq yuusuf casayr inuu samir iyo iimaan ka siiyo waxayna xukuumadda ugu baaqeen in dembiilayaashii falkani geystay sharciga si dhaqsaa loo horkeeno isla markaasina waajibaadkooda la mariyo inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxa aan halkan ka diraynaa tacsi tiiraayo leh oo ku timi taliyihii qaybta kaashaan la dhexe cabdirasaaq yuusuf maxamuud oo gacmo ka xaq daran ay ku dileen gobolkaasi saaxil sidaa darteed waxa weeyaan horta khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu ka tegey waxaan leenaa samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo waxaan kaloo guud ahaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka somalilan dowladda waxaan leeyahay oo faraya arrinkaa gacmaha ka xaq daran ee marxuumka yacni dilka u geystay aanay kulahayn waxaan leeyahay waa in wixii yacni dilka xaqdarada u geystay waa in si maaragtay degdeg ah oo dhaqso badan maxkamadda loo soo tagaa oo xaqa loo waafashiyaa ayaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun halkan waxaanu taasi uga diraynaa tiraanyale marxuum cabdirasaaq yuusuf maxamuud maxamed ahaa nin sikhiya oo muslima ahaana mas-uuliyaddiisa ka adag oo gacan ka xaq darana ku dishay jidgooyo waxaanu leenahay dhammaan nin qoys ma ahayn nin qaran buu ahaa samar iyo iimaan ilaahay ka siiyo isagana jannada farduusa ayaanu ilaahay uga baryanaa inuu geeyo waxaanu se leenahay gacanta ka xaq daran ee aan qofka keliya lagu sheegaynin ee dadka faraha badana waxaanu leenahay dowladdu shareecadda islaamku sidaa ay qabto iminka intii hore way waxbay qabatay inta dambena waxaanu leenahay ha la hor keeno shareecadda islaamka ha lagaga gudana si dhaqsa ah oo loo arko inaan nin dambe mas-uul ah intaa laysu soo kaxaystay si yaroo dhib yar loo dir innaa lillaahu wa innaa ilayhi raajicuun waxaan halka anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka shacabka degmada gudmo biyacas waxaan halka ka tacsiyadaynaynaa cabdirasaaq yuusuf maxamuud ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay su'aalaadka u fududeeyo qabrigana ilaahay uu uga dhigo kuwii beeraha jannada beer ka mida ilaahay inuu uga dhigo ilaahay sidaasaan ka rajaynaynaa dadkii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii uu ka baxayna ilaahay waxaan uga rajaynaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo dowladduna tallaabada ay qaaday dadkii gacanku dhiiglayaasha ah ay soo qabqabatay iyadana waa uga mahad celinaynaa iyagana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sharciga inay waafajiyaan sida ugu dhaqsaha badan cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo